koob iyo toban bilood kadib waxaa maanta oo isniina 16ka bisha koob iyo tobnaad sanadkan 2015 soo afmeermay kacdoonkii ugarwadeenka ka ahaa suldaanka dalalka Soomaaliland iyo Itoobiya suldaan Abibakar Cilmi Wabar kacdoonkaasi ay waday jabhada ara hadaba waxaa maanta duleedka magaalada Buurama deegaanka degmada Qasoo 20 km galbeed uga toosan Buurama lagu soo dhaweeyay qaar kamid ah jabhadii ara isla markaana waxa soo dhaweeyay salaadiin siyaasiyiin culimaadiin maamulka gobolka iyo ka degmada iyo bulsho weyn tiro badan kadib waxoogaa yar oo nasasho lagu qaatay deegaankaasi waxa halkaasii hadal ka soo jeediyay mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiinta madasha soo dhaweynta ka soo qayb galay isla markaana waxa ay si ballaaran oo gamca furan iyo laab furan ku soo dhaweeyeen qaar kamid ah jabhada ara mas'uuliyiinta oo soo dhaweyntaasi ka hadlayna waxa hadalladoodii kamid ahaa wal in soo dhaweynaya dalkiinu hooyadu soo noqoteen wax yar ma ahay wixii dhacay gobolkan awdal oo ku suntanaa nabadgelyada oo ku suntanaa xuduntii Soomaaliya laga aasaasay oo ku suntanaa amniga iyo wax wada qabsiga iyo waxbarashada iyo tacliinta intii aad xagga joogteen wuxuu isku bedelay meel dagaal taallo wuxuu isku bedelay meel khilaaf yaallo wuxuu isku bedelay meel cabsi taallo anan ku qaabilay iskuulkii degmada Laqas agtiisa waxaan halkan maanta isugu nimi waa maalin taariikhi ah runtii goobteenu taaganahay xilligeenu u taaganahay wali sheekhii baa inoogu horreeyay salaadii muutukanina hawshaa in la iska dhamaystiro ayaa xilliga raggaasi had iyo habeen ay runtii u taagnaayeen aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa wakiilna waxaan kaga ahay xukuumadda in hawshaasi si nabadgelya loo soo afjaro geestooda waxa iyagna ka dareen cishay soo dhaweeytan ballaaran ee loo sameeyey qaar ka mid ah jabhada ara waa kani mujaahid ismaaciil geella cadare oo ka mid ahaa jabhadii dhaqdhaqaaqa ara waxana uu yiri wixii aan ka baxnay een ka cabanay aan rabno inaanu helo waxa weeye ama laghay ama laan hay ama wax kale laadin kulayl dee loo heli maayo wixii aanu ka baxnay waa anagu waxaan rabnaa wadaa inaan noqono maamul gooniye haddii aan ka soo durugno saami qaybsigii odayadu ay rabeen yaa yaala haddii aan ka soo durugno dee waxaan kale laadin maan rabno yaanu rabnaa taasi waa meesha taalla ciidamada saaxiibaday ee aan sanadka ku soo wejirnay duulka mas-uuliyiintooda ka mid ahaa waxaan leeyahay mee kale meydaan tegin dalkiinnii uma timaadeen xuquuq wixii ay ciidamada Soomaaliland leeyihiin yaad leedihiin iyo wax laynagu dara weliba waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay taageerayaashayadii hore waxaan ku leeyahay taageerayaashayadii raqitaan maahan leeyahay raqitaan maaha reer awdalla waxaan leeyahay dibeyskii raggii tabashada beerka ka ogsooni ninkii tabashada ila imanaye boosha ii qodayay maanta aanu beerka ka ogsooni isaguna ay u furan tahay halganka dayinu u baxo aniguna aan ku sugo goobta inaan xuduudda ku sugo on the border inaan ku sugo waa yahay waanan maatantii waxa iyadna xusid mudan in suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo garwadeenka ahaa jabhada ara uu dalka ka baxay isku soo wada duubo jabhada ara ee uu hoggaaminayay suldaanka dalalka Soomaaliland iyo Itoobiya suldaan Wabar ayaa ahayd arintii ugu saameynta badnayd guud ahaanba dalka sanadka 2015 ka sheekeynteeda marka la eego arrimaha ammaanka iyo siyaasadda waa Cabdiraxmaan Cali Said Cabdiraxmaan Xidig telefishanka madaxa bannaan ee Bulsho TV magaalada